dhanka ayuu Jubbaland haddii aynu eegno doorashada madaxweyne ee maamulka Jubbaland waxaa lagu wadaa in ay dhacdo bisha 8-daad ee sanadkan ee August. Haddaba doorashadaasi walaac badan ayaa xareeyay. Musharaxiintu waxa ay tuhmayaan Axmed Madoobe oo ay sheegeen inuu yahay nin wax waliba ay gacanta ku jiraan, halka Axmed Madoobe uusna eedeynayo dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya oo uu sheegayo amaba uu ku eedeynayo inay faragelin ba'an ay ku hayso doorashada Jubbaland ee la filayo inay dhacdo bisha 8-daad ee sanadkan 2019. Warbixin arrintaa ku saabsan waxaa inoo soo diray wariyaheenna Yaxya Cabdirasaaq Soofe. Iyada oo bisha Agoosto la filayo in ay qabsoonto doorashada madaxweyne ee maamulka Jubbaland, ayaa haddana siyaasiyiinta u tartamaya xilkaasi oo uu ku jiro madaxweynaha haatan talada haya waxaa hareeyay walaac iyo walwal ay ka qabaan sida ay u dhici doonto doorashada la filayo in ay ka qabsoonto magaalada Kismaayo ee xarunta kumeelgaarka ah ee Jubbaland. Madaxweynaha haatan talada haya ee mudaxeedkiisa sii dhammaanayo Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ayaa ka walaacsan faragelin dowladda dhexe ay ku samayso doorashada Jubbaland. War imisa goor baanu ka hadalnay doorashada Jubbaland? Ka marra yaanu sheegnay, guddi baa la qabtay, iyagaa sharciga gacanta uu ku haya, waa la sabaynayaa, one day laguma darayo. Dowladdu harqaanka ay tagtay dharka uu ku cabiranayo madaxweynuhu ba waxay tahay inay intay doorasho dhici weydo kabacdi la dhaal extension waxa loo sameeyo. Waxaan rabnaa inaan caddayno Soomaaliya xaaraan inay ka tahay muddo lagu darsado. Wixii technical farsamada ay u keento waa wax sideeda la isu weydiin karo, laakiin inaan extension dowladda xana laga ogolayn, stateina laga ogolayn, doorasho walbaan la rabo sideeda inay ku dhacdo, qaabka maanta ay dowladda federaalka mas-uuliyiinteedu u dhaqmayaan ay tahay mid ay rabaan inay yidhaahdaan waa la fuli waayo, waxbaa jiitamay, waa lagu daray oo dantaa keenaysa in lagu daro, ma aha sidaas. Jubbaland maalintii hore Nairobi ka imanaya baan sheegay, dhibaato badan baa dowladda federaalka kaga soo socota. Waxay ku talagaleen waddankaas inuu dib u noqdo fowdo, dib ugu noqdo dagaal sokeeye uu ka dhaco. Waxaan leeyahay Jubbaland idinkaa degan, Ilaahay idinku abuuray, idinkaa iskale, amnigu idinku dan idin yahay, amnigiina ka shaqeeya, midnimadiina ka shaqeeya. Xamar waxa idinka yimaaday waa fitan iyo fasahaad iyo dhibaato. Nabaa guryo lagu ururiyey, hoteelaha la dejiyey, waa la soo qaaday, waxaa lagala hadlayaa keliya xabad rida. RTN ma helin warar xaqiijinayo eedeyntaasi, balse Axmed Madoobe ayaa ammaanka ku hayo meesha ay mareen asxaabtiisa siyaasadeed isla markaana ay ku wada jireen golihii iskaashiga maamul goboleedyada. Waa Shariif Xasan Sheekh Aadan, madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyo Cabdiweli Cali Gaas, madaxweynihii Puntland. Dhanka kale, siyaasiyiinta kale ee u baratamaya qabashada xilkan ayaa dhankooda aaminsan in Axmed Madoobe uu qorsheynayo mid la mid ah labadii doorasho ee horey uga dhacday Jubbaland si mar saddexaad uu u hanto hoggaanka sare ee maamulka Jubbaland. Cabdinaasir Seraar Maax waa afhayeenkii hore ee maamulka Jubbaland, waxa uuna ka mid yahay haatan musharaxiinta u ordayo qabashada xilka madaxweynaha maamulka Jubbaland. Waxa uu sheegay in cadaadis lagu hayo musharaxiinta u taagan xilka madaxweynaha Jubbaland, isaga oo sheegay in arrintaasi aan loo dulqaadan doonin. Waxa uuna weerar afka ku qaaday madaxweynaha talada haya. Arrintaas marka waxaan u arkaa arrin la rabo in lagu baabi'iyo Jubbaland iyo jiritaankeedii, iyo runtii wixii hadda la higsanayay oo ahaa doorasho halka inay dhacdo isbedel dhaco. Waxaan u arkaa Jubbaland oo albaabadii naarta lagu furay, albaabadeedu way xirnaayeen. Axmed Madoobe maanta albaabadii naarta ku furay, albaabadii jaxiimadu ku furay, asaga mas-uuliyaddiisa qaadi doona. Waan la xisaabtami doonaa in aan loo dulqaadan doonin cadaadiska iyo abuurinta. Lala fiirsanayo dadka musharaxiinta ee runtii ay tahay in la xurmeeyo taariikhda kule waddankan, haddana raba inay xilal ka qabtaan. Inkastoo Seraar uu yahay siyaasi awood badan ku leh gudaha magaalada Kismaayo, dhanka kale waxaa jira musharaxiin u taagan xilkan oo xilligan aan ku dhiiran karin in ay tagaan magaalada Kismaayo, halka kuwa kale oo tagay
لحكميي أولا دورشو أو أي دونيين إني كوكب صدان مجالدة كسمايو إسكوسو ودادوبو دكا كسمايو يجودهان جبلان أو أي داشدين أولا توكيو أيا هاتان ديروا دولة نمو صوماليات يودالكا أو دغو بلسي وها أبسي لغاقبا سياسيين دمع سياسة ريدلي أي دونيو حكم كا إن أي دنتو ذاكاركا وغادي شعبكا جبلان دن جود يحيى عبد الرساق صوفي RTN مجلة بار ديري إمام الجبلة كجبلان.